nabadda wadayaal halkani waa raadiyaha TV ga City aniguna waxaan ahay Cabdi Casiis Haykal qodobada aad ku maqal doontaan warka habeenimo waxaa kamida jawhar oo lagu soo gabagabeeyay dhageysiga qodobada musharaxiinta madaxda ugu sareysa maamulkaasi gudiga xuduudaha oo soo bandhigay qorshaha kaga aadan saameynta xuduudaha maamulada dalka gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo xarka ka jiray maxkamadda degmada Shimbis shir ay ka qayb galeen qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho madaxweyne ku xigeenka Puntland oo korbeeray qaar ka mid ah hay'adaha dawliga ee Puntland iyo waliba shir laga hadlayo wada shaqeynta booliska iyo bulshada oo ka furmay Soomaaliland intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn haatii asigu oo fidsan sidaa hordhac warka aad ku maqasheen jawhar ayaa lagu soo gabagabeeyay dhageysiga qodobada musharaxiinta madaxda ugu sareysa maamulkaasi sida warbixinta ay nagu hayo wariyeena Abukar Yare magaalada jawhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe ahna xarunta dowlad goboleedka Shabeelle ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyay dhageysiga khudbadaha musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Shabeelle musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha oo kala ah Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay qaban doonaan markii ay xilkan qabtaan waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa nabadgelyada la dagaalanka nimanka nabadiidka guud ahaan dalka Soomaaliya dadka ay ku hayaan wadootiin nabadiidku gaar ahaan ee Shabeelle mashaariic badan ayaa taagan oo loogu talagalay umadda in looga faa'iideeyo oo dhinaca waliba leh waxay u taagan tahay nabadgelyo la'aan sidaa darteed waa inaan xoogeyna iyo maaragtay maskaxdeenna aan u malaynaa si deegaanada ka Shabeelle guud ahaan nabad looga dhigi lahaa si horumar loo gaaro mashaariicda badan ee halkaasna ay u hawlgeli lahaayeen inay raali ka noqdo isku furka deegaanada kala xiran ee dowlad goboleedka ee Shabeelle waxaad ogtihiin degmooyin badan oo heer Shabeelle inay kala xiran yihiin isu socodkii bulshada guud ahaan oo kala xanniban yahay sida maadaa iyo jalaalad jalaalad iyo guuro buuro burto iyo madaxweyne gaar ahaan waxaad ogtihiin buuro burto iyo jalaalad dhibaatada ka jirta muddada dheer ay ku oomasanayeen waxa adeeg bulshada waa laga fuli waayey wax maaragtay dhaqdhaqaaqa kama jiraan sababtuna waa amni darro goodoob ay ku jiraan horumarna haddii aan isu socod ula jirin marna ma imaan kariyo wax horumar ah sidaa darteed aan xoogeyna isugu geyno ee aan wadooyinkaas furno ummaddaasna ay hesho dhaqdhaqaaq ay si nabadgelyaan howlahooda guud ay ku qabsadaan xoogeyna isugu geyn doonaa maskaxdeena isugu geyn doonaa si ummaddaas wadooyinka loogu furi lahay nabadgelyada ay ugu noolaato haddii ilaahay raali ka noqdo baan rabaa sharafta leh aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waxaan rabaa inaan ka hadlo kobcinta dhaqaalaha haddii ummaddu aynan dhaqaale ku filan ayna haysan nabadgelyo ma jirayso wax badana culaysayna la kulmaysaa noloshuna wax badana ka adkaanaya haddii aan la helin dhaqaalo sidaa darteed shaqo abuur in loo suubiyo ummadda ku nool dowlad goboleedka Shabeelle sidaad ogtihiinba shaqo abuurku wuxuu qayb ka yahay nabadgelyada dad badan oo dhalinyara ayaa la tuufiyey oo ku biiray kooxaha nabadiidka dhaqaaladaha awgood iyo shaqada'aan dad badan oo qaali lagu ah oo dhalinyaraha waxbartay oo aqoon lahaa badan ku daatay shaqala'aan ayay ugu daateen sidaa darteed waxaan abuuri doonaa shaqo abuur ayaa loo samayn doonaa dadka aqoonta leh dadka aan aqoonta lahayn xirfad ayaa loo samayn doonaa ay ku shaqaystaan haddii ilaahay raali ka noqdo waxaan qaban doonaa annaga inta maxaa ku yiraahda una sii yeelata amaba rabaan amba maamulka una sii yeelata iyo bulshada iyo ciidanka annagoo ishaysana waxay ummaddu naga sugayso waa soo kala hormarinaya marka waxay ummaddu naga sugayso ummaddu waxay naga sugaysaa waxqabad ani hadda shay
وحن تري ماشي لنا طومبو وحن تري بولشيخ وحن تري ملي عدير وجاو انت وحن تري وحياري مرهورت إلى أن أكتب بسوء حتى إلهي سبحانه وتعالى أيوه الماشا بو أبورين وشعاد وشعبان وعندي هرك إلى هذه كما أنت كوي هرك إلى هوا وانا هرك إلى هاي أيام رجينا إلى حين قدقو أنو مكان السهد لو وحبر شدي دوحة جماعة عبد الناصر كليات سياسة حالانا محكي سيدا انت أسوى وحبر شدي يعني ما ملكي مارين أيضا كان صور قبطي ويكال كويهين وحاوص الرئيه الوسير وحيي لمن مدحوينها الرجعين هاي حدين وكوكوليس إن عقلك كحجانك مدحوينها أجوحا أو ترتمى يوسف أحمد هجر دبجيد قدوميه هراء قبل كهيران إيو محمد محمود عبد الله وحانا أي يجونا أي كهدلان أبوكر علي محمد أبوكر ياري راضي هاي تي في جسدي مقالة الجوهر هذا ما سنت أبوكر قد يجا حدودها يا سو بندقي قرشك جا آدم سامين تحدودها ما ملاط الدلكة سيدا وربحين تاي نقص ليران يورينا ماجد ياري قد يجا ماذا حبنا حدودها الدلكة يا شجع إني ديارين سامين تا سودیمو دولت گوبلایدی دادار که حلی دوان ای مدوکردن اسماین حلی باند گلها شعب که برلمان که سومالیا گدومیه گودیگاسی قلیف محمد آیا شگه این سودیمو لسماین دانه کواس و دحیه دمان معمولا دادار که و ها انتاس اور رعی این ایسیدو کلا سماین سودیمو دگموین که معمولا ده هرش به لی کنفرگل به سومالیا ودند کو حکس میسمی دولت گوبلایدی فدرالو نقضی daraasada markaan ku sameeyay wuxuu u baahday 7 xariiq suudimeed in la sameeyo Soomaaliland iyo Puntland xariiq u dhaxeysa oo suudimaha suudinta oo maamulka idaariga Puntland iyo Galmudug suudinta u dhaxeysa Galmudug iyo mid u dhaxeysa Hirshabeelle suudinta u dhaxeysa
هيرشبيلة يا جبل كبنادر سودين تودحيس كافر قلبات يا هيرشبيلة سودين تودحيس كافر قلبات يا جبل كبنادر يا كافر قلبات يا جبلان سودي ماس وتدبلة ا دتو خبراء انجنيير يا جوج ماش ساتلايت كالغا سوري سودين كاستا oo xariiqdeeda intii kilometir ay tahay ee satellite laga sawiray suudin kastaba qaab loogu shaqeynay habraaceed yaan sameeyay afartan sano qorsheena soo socda waxa weey inaan suudimihi aan dhameystirna inta noo hartay inaan degmooyinki sixitaankooda wixii sagaashanka ku horeeyay iyo meelaha usuubado hadii dowlad goboleed ay soo biyaan iyagana sixitaankooda inaan iyagana sameeyno degmooyinkan weli boo sagaashanka ku horreeyay iyaga nafto laba ay qaybsamayaan qaar suudi mil ah oo suudo mashruureed lahaa iyo qaar dawladdii dhex markay dhacaysay intii la magacaabay iyagoon aad u fadhiisanin oo suudimihi canshuuraha maaliyada aan loo sameynin dawladdii dhacday iyaga naftooda waxaan soo helnay degmooyin 20 ku dhow oo suudin aan lahayn haddana ay shaqeynayaan Majid Abdirahmaan Majid Tiere Radio iyo Television ka City Muqdisho aad ba maasanta Majid gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ayaa xarka ka jiray maxkamadda degmada Shimbis waxaana sii dhameystiray warbixintaasi guud gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ayaa xarka ka jiray maxkamadda degmada Shimbis ee gobolka Banaadir gudoomiyaha ayaa sheegay in degmada Shimbis ay tahay inta la xusuuso taariikhda markii ugu horeysay ee ay yeelato maxkamad degmo runtii maanta farxad weyn ay tahay inaan halkan munaasabadan qiimaha badan la idin kala soo qayb galo runtii 8 Oktoobar ay ahayd markii aan halkan isugu nimiday oo ay bulshada reer Shimbis ay ku muujinayeen baahida ay u qabaan maxkamad degmo inay helaan sida aan ognahay gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 17 degmo hore wuxuu u lahaa 14 maxkamad degmo falilahi alhamdu maanta maxkamadii 15aad waxaa fursad u helay maxkamada maamulka degmada Shimbis inay xaruntii maxkamadii degmada helaan waa taariikhda inta la xusuusto in degmada Shimbis ay yeelato maxkamad degmo waa markii ugu horeysay fursada waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahadceliyo gudoomiyaha cusub saaxiibkay Cali Soomaali iyo maamuladii ka horeeyay oo wax badan karkariyay laakiin waxaan nasiib u yeeshay saaxiibkay maanta inuu xilligii uu gudoomiyaha ka ahaa maxkamaduna ay xarunta degmadu ay yeelato maxkamad degmo sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo saaxiibo badan oo waqti badan aad cabasho ugu muujinaya inay baahi badan u qabaan inay helaan maxkamad degmo dadka her iyo habeen xafiiskayga taagnaa ee baahidooda muujinayay waxaa ka mid ahaa saaxiibkay taliyihii hore ee booliska degmada Macalla Aadan baaraha saldhiga iyo taliye xigeenka iyo maamulkan cusub oo isna si dardar geliyay markii ay halkan yimaadeen runtii waxaan leeyahay reer Shimbis waa maamul nasiib badan waa maamul dowladnimada iyo cadaaladda iyo sinaanta bulshada aad ugu tilmaaman waxaan isleeyahay muddada dheer waxa ay Shimbis u ahayd maxkamad la'aan reer Shimbis waa dad nabadeed sida ka muuqato waxaan leeyahay laga bilaabo maanta waxa halkan ka shaqeynayo maxkamadii degmada Shimbis waliba hadda waxaan idiin sheegayno aan idiin muujinayna waa gudoomiyaha kaliya maxkamadda gudoomiyaha kaliya kama shaqeyn karo waxay u baahan tahay gudoomiyihii maxkamadda kaaliyihii maxkamadda gaarsiiyihii maxkamadda iyo adeegtadii maxkamadda ka shaqeynaysa dhammaan waa diyaar laakiin waxaan idiin soo hormarinay gudoomiyaha waad baahi weyn u qabteen inta kale waa dad isaga u maamulo oo asiga ka hoos shaqeyn doono laga bilaabo maanta waxaa shaqeynayo xaruntii maxkamadda degmada Shimbis waxaan rajaynayaa reer Shimbis wixii ay muddo badan kaydinayeen inay soo bandhigi doonaan maxkamadeena la shaqeyn raali ma kanahay maxkamadeena la shaqeyn raali ma kanahay inay maxkamadda tii dibadda gaarayna wamaasta gudub maadaama ay maxkamaddii 15aad ee gobolka Banaadir degmooyinkiisu ay yeeshaan ay noqotay waxaan rabaa halka inaan fariin ugu diro
saaxiibada kale aan wali helin waxaan rajaynayaa iyaguna inay heli doonaan inta uu san dhamaanin sanadkan haduu Alla idmo waxa ka dhiman waa maxkamadii waxa maqan waa maxkamadii degmada Boondheere iyo maxkamadii degmada Kaxda iyagana insha Allah ta'ala waa ballan qaadayna in aan u dhameystirno oo ay bulshada deegaankan degan ee gobolka Banaadir ay qof walba uu deegaankiisa ku helo adeeg cadaaladeed guux raadiya iyo TV ga City Muqdisho shir ay ka qayb galay safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya ayaa ka dhacay Muqdisho wasiiro xilibaano safiir kamid ah oo Yurub u fadhiya Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galeen ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho kulanka ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska xalalka waare ee maamulka gobolka waxaana uu ahaa mid lagu hadlayay saameynta iyo la tacaalida cudurka samafarka ee coronavirus oo ay weli qatartiisa taagan tahay wasiir ku xigeenada wasaaradda shaqada iyo caafimaadka ayaa ugu horeen ka hadlay dhibaatada uu dhaliyay COVID-19 cilmi baarista la sameeyay runtii waa mid ummadda Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaadatay haba ugu badnaada gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka runtii marka caafimaad la sameynayo cilmi baaris si loo helo xog rasmi ah waa in cilmi baaris la sameeyo hadaan cilmi baaris la sameynin ama tiro koob rasmi ah inta qofka cudurka ku dhacay aan la helin hadhow lama ogaanahayo inta qof uu cudurka ku dhacay iyo maxan ku raadahay shaqada rasmi ah oo la qabanayo lama helayo inteeda barnaamijkan quruxda badan ee la soo abaabulay ee lagaga hadlayo xanuunka COVID-19 bil xaqiiqda xanuunkan waa xanuun aafiyay caalamka oo dhan waa xanuun dhibaato fara badan u geystay bulshada caalamka oo dhan ayada oo maxan ku raadahay oo aad u dib badan yahay xaqiiqatan waa wax Alla subhanahu wa ta'ala uu ka keenay samada oo la garanayn wax Allaahay waxa uu yahay waxa isleeyahay wabimaa kasabad aydiikum wa yaqfu an kasirnayta duq Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in la sii wado la tacaalida cudurka in dunida oo dhan laga ciribtirayo mas'uuliyadda nasaarana waxay tahay research-ka noocan oo kale in la sameeyo ilaa adduunka oo dhan oo kasoo gabagoobabana feejignaan dheeraad ah la muujiyo ka maamul ahaan feejignaantaas oo ay ka dhalanayso in bulshada lagu hayo wacyigelin wacyigelintu waa mid la doonayo in looga hortago cudurkan asaga haddii aan cudurka laga hortagin kiisaskiisu ay bataan waxaa badanaya dhimashada waxaa sidoo kale badanaya bukaanka oo soo dhaca oo la ildaraaday kadibna difaacyaal badan oo qofka banaadiga uu leeyahay intay dileen uu u nuglaado cudurro kale inay asiibaan oo xataa mental diseases-ka ay ka mid tahay ama cudurrada maskaxda ay ka mid tahay isla markaas ma aha maadaama uusan ahayn cudurkan cudur la daweyn karo inaan xoogga isugu geyno inaan wacyigelin u sameyno dadka si yacni ka hortag loo helo madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa kormeeray qaar ka mid ah hay'adaha dawladda ee Puntland kusimaha madaxweynaha dawladda Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka dawladda Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xurmaha hay'adaha dawladda sida wasaaradaha arrimaha gudaha caafimaadka iyo xarunta socdaalka jinsiyadda ee dawladda federaalka Soomaaliya laanta Puntland afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada mudane jaamacadda Debrani ayaa ka warbixiyay kusimaha madaxweynaha dawladda Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka dawladda mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash waxa uu maanta kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada dawladda ee ku yaala magaalada Garoow ee caasimadda sida xarumaha hay'adaha dawliga ah oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha halkaasi oo kulamo kula qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda sidoo kale madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha waxa uu sidoo kale kormeeray wasaaradda
wasaaradda caafimaadka iyo waliba xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha laantida garowe madaxweynaha ku xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu xafiisyada kala duwan ee xarumahaasi waxa warbixin ka dhigaystay mas'uuliyiinta xarumahaasi ku sugan oo uga warbixiyay madaxweynaha ku xigeenka shaqooyinka socda qorshayaasha yaala iyo waliba waxyaabaha u qabsomay waxa uu ahaa kormeer shaqo oo madaxweynaha ku xigeenka dowladda Puntland ku tagay xarumahaasi wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda caafimaadka iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland waxana uu bogaadiyay shaqada socota waxana uu kula dardaarmay in shaqada halkaasii laga sii wado si adeega dawliga ah loo gaarsiiyo dadweynaha reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay warka habeenimo raadiyo iyo telefiska city warka waxaan ka imaanay xarunta saddexda magaalada Muqdisho shir laga hadlayo wada shaqeynta booliska iyo bulshada ayaa ka furmay Somaliland sida warbixinta markale inuu uga eegayo Maajid Yare tababar ku saabsan wada shaqeynta bulshada iyo booliska Somaliland oo ka furmay Hargeysa taliye ku xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Somaliland sareeyo guuta Cabdi Xasan Mure ayaa furay tababarkani waxaana ka qayb galay gudiga nabadgelyada heer degmo iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska saldhigyada qaar ee Somaliland qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Somaliland oo gubjoog ka ahaa furitaanka tababarkan ayaa sheegay in sare loo qaadi doono wada shaqeynta bulshada iyo ciidamada booliska macnaheedu yahay community police oo lagu wanaajinayo xiriirka ka dhexeeya ciidanka booliska iyo bulshada si kor loogu qaado amniga dalka sidaa daraadeed barnaamijkeenan oo socon doona ayaamo kooban waa mid lagu baahin doono ama la gaarsiin doono dhammaan gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijkan waxay noqotay kadib markii aan qiimeyn ku sameeynay ciidanka booliisku qiimeyn ku sameeyeen faa'iidadiisu waxay noqotay barnaamijkan faa'iidadiisu waxay noqotay in uu aad wax uga taray xaqii nabadgelyada wuxuu kor u qaaday xiriirkii bulshada iyo booliiska daraasadan ku sameeyay goobihii laga hirgeliyay hadii aan ciidanka booliiska jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ogaanay in dambiyadu 80% hoos u dhaceen waliba gaar ahaan dambiyada ay dhalinyartu sameeyaan gaangiska dhalinyarta kooxa abaabulan ay sameeyaan waxay noqotay dawo laga gaaray in barnaamijkan wax ka taray for example marka hooyadii iyo aabihii oo community-ga kamid ahay ay la shaqeynayaan saldhigii ay reportkii u keenayaan ay nabadgelyadii kala shaqeynayaan ay daily la kulmayaan taasi waxay keentay in bulshadii iyo booliisku is dhexgalaan taas iyadoo laga duuliyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadi isagoo muhiimadaas barnaamijku leeyahay arkaya wuxuu go'aansaday inuu dib u bilaabo dib u habeyn ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland lagu sameeyo gaar ahaan wuxuu awooda saaray in xiriirka bulshada iyo community xiriirka bulshada iyo booliska kor loo qaado waxaan naga caawinaysaa oo aad aan ugu mahadnaqaynaa hay'adda UNDP oo naga jooga Cabdisalaam saaka waxaynu isugu nimid halkan in laga furo barnaamijka community policing ama wada shaqeynta booliska iyo dadweynaha barnaamijkan wuxuu saaka loo furayaa booliska saldhiga booliska Koodbuur iyo gudiga ama dadweynaha booliska la shaqeeyay degmada Ibraahim Koodbuur sidii uu sarkaalkii iga horeeyay ka waramay barnaamijka wada shaqeynta booliska iyo dadweynuhu hore loo tijaabiyay dalal badan buu ka soo hirgalay macna weyn baa laga arkay marka saldhig booliis meeshu ka sameysan yahay dadweynihiina ku xidhan yahay ee gudi la shaqeeya booliiska joogaan ee dhammaan dambiyadii ka hortagoodii iyo ka dabatagoodii laga wada shaqeynayo macna laga helay marka waxaan rajaynayaa ka qaybgalayaasha siminaarkan ee isugu jira booliiska iyo dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur sida ay salaakiishii horeysay ba sheegtay tababarkan oo ku saabsan wada shaqeynta bulshada iyo booliiska ayaynu maanta halkan u fadhinaa oo indhoo cusub hadda la raadsi fadhiyo doonaa hawshaas ee isku xirka bulshada iyo booliisku waa hawl muhiim ah
أفر صديق يا صناديق هو اللي جهد قليل سومال لان أو أفر صديق هو برعيه هرقي سبب كي الله إم كنا صار كنا أفر صديق بربنا كبرك تذكرينه مركز سيد محمد يوسف شاقي أفر تي صديق هو اللي جس ميوا حلقه الحلقه أقادي إن مش كتشرتو إن إسكحب كابر شرعي يا صديق يدو إير يدا إنه شقده بوليس كأي خروق عطي تيدي إسكحب كابر شرعي يبليس كنا برشدو قبل ما يصير شقده يبليس كا لكن waxay bulshadu ka caawinaysaa booliska inuu booliska guto waajibkii uu isagu lahaa ama mandate-kiisa ama wixii uu xilka u xilsaarnaa umada ayay ka caawinayaan booliska waxa uu shaqeeyaa waa bulshada haddii bulshadu la shaqeeyna booliska ma shaqeyn karo xaqiiqdu waa sidaas dadana waxa ay markaa halka lagu bixinayo waa sidii iskaashiga awalba jiray loo sii wanaajin lahaa la isugu kaashan lahaa danta nabadgelyada ee nuxurka meeshan aanu isugu nimi shirka ama seminarka aanu isugu nimi wala sheegay in horaba waa wada shaqeyn jiray horta anuu saana aaminsanahay place iyo dadweynaha wada shaqeyn jireen waxa la ku soo gaadhay wax weeyaan wada shaqeynta ay wada shaqeeyaan booliska iyo dadweynuhu ayaynu ku soo gaadhay halka imaka gudiga nabadgelyada halkan fadhida waan arkayaa odaga gudoomiyaha gudiga nabadgelyada caageel iyo xamde iyo muddo 20 sano aan u shaqeynay waxa ka shaqeynay arrimaha nabadgelyada Adimaajid Cabdiraxmaan Maajid Tiere raadiyaha telefishinka City Muqdisho halkaas ayaan ku soo waafimirna warka habeenimo raadiyaha telefishinka City aniga waxaan ahay Cabdicasiis Cabdiraxmaan Haykal waxa dhanka kamerada iga qaweynay saaxiibkay Maajid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Maajid Tiere intaan warka kan xiga ku kulmi doona sidaas iyo isma dhaafno